السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جنا الكتاب نيسين وسعدي حسن وأنا كان وسعدي حسن سود هذا ما شاء الله ساك صبح عيد هاي اللبن إن دموني نواي سو صبح وناكسن ملك سعد جوتي هذه هبين كوتا هبين وناكسن هذه ماني كوتا هني ماني وناكسن وقت والبيع كوتا هاي وناكسن إن محلي جري هدي أدنو قصب ته جنا الكين سود هو هدا ظهرنا اللي جوتنا وكاغم هاد علينا وقت والبو سيد وناكسن أنا أقعد قريب نقطة فاميلي كينا سعدي حسن سو مريكا هدي اد محلي جيره هورن لو جوجتا نغ يلو ان شيا لي كومنت ان شاء الله هدد نوق عصب تهن ده فاميلي كومن نقه سي قلبي فورن لكو سو دوو ان شاء الله واكو جعلنا هاي هدا سبسكرايب نو اهن سبسكرايب كا دعنا سي قنبليل كتابو سي وسن كو دافين فيديو ياش سو سوده اي قروخ ده بدن اي اوغو تلا غلاي غبده هيغا ايج منتي غيغا محلي جير غبده هيغا يير يركا هويو ينكينا وحا واي ايفري باري او ماشان كو جيرو وحان لاي هسو دوو ان مالين كستو حاديغا سوغيسان waa video aad iyo aad u qurux badan aniga diyaar waxaan u ahay deemaan ka sanaa idin kasoo hab qabtiro wax walba oo commentiga ay ku soo qortaan aad isoo weydiisan soo maanta saadi maxaydiin wadaa saadi maxaydiin wadaa maanta fitiminaadka ay wajiga marsato ay habeenki ay ku seexato in my night route keyga waxa soo bii waxa tahay jirkeyga kareemada amariyo iyo fitiminaadka aan isticmaalo waaye soo marka kareemka amri maana hore waa niilo wadaagay oo maxalli jir kareemada ay isku dardaraay waaye oo aad ogeedeen oo aan ka sameeynaa dacaarta griselinka fitaminaadka iyo doornada iyo caasida aan isku daraayo aha soo maanta waxaan rabaa marka insha allah fitaminaadka wajigeyga amri habeenka marka seexanayo inaan noo soo gelisid ayaa u baahanahay ee ugu tala gabar soo marka waxaa rabaa fitaminaadka aan habeenkii marsado waa laba nooc labadaas nooc waxaa rabaa marka insha allah inaan maanta idin kaga faa'iideeyo gabar abaaya waxay soo dhahay sacdi wajigaagu uu butacsan yahay maxaa ku cayilisay waji oo butacsanaa rabaa fooshoba wajiga laguma cayiliyo chemicals ama waxyaalo oo aad marsatay laakiin waxaa waaye maskaxdaada si talo haddaa ka dhigtid waxaa waaye maasha allah waa qurux badnaanaysaa wejigaaga iyo jirkaagan ku nuuraya waxaad noqonaysaa qof soo jiidasha leh mar walbo macnaheeda ma ahan soo jiidasha leh inaan dhahay laakiinse waxaan ka wadaa ani ahaanteeda waan isgaranayaa markii xoogaa stress ama wax buuq oo igu furan yahay oo aan meel ka fikirayo wejigaygu catoobaa dadku waxaan ahay attractionka ugu horeeya uu ka catoobaayo wejigaa noqdaa ma fahantay soo qofka qof walba meel uu ka catoobaa soomaa soo ana waxaan ahay haddii qofkaad wax xanuunsado ama fikir yar iyo waxyaala aad dareemo qofka ugu horeeya waxa waaye wejigan ka catoobaa meesha ugu horeysan ka catoobaa waxay tahay wejigayga soo marka wejigay ka cayilana waa aqaanaa soo الحمد لله إله بركة وحواي نلاش أيضا مواصمة هن إله قفل بق أدون كان جو قفل حد إن معي بس بس يقير هاو قد ما نلاش يسن إني أقدن تاي يا رجينا يا إن من هو حسن يا سهبين كم كسي حني جدا دربتيد إنه قلبي جاك نظيف كون قو مس أنا أدور درها حلقات هشيت هبين كم كسي حني جد قفل بق دم بكاك العفي هذه جوا عفي ما تكاك محل دي جيري قلبي غاغنا نظيف ونقنا اسما جا لكن وحيالا انا لو باهنين قلبي غاغا اد كهيست قلبي غاغا نظيف ونقنا قف قلبي كجيرنا وان نقنيسا مر ولبو فرحتنا ما هليسدو نولشادي فرحدادي iyo يعني iyo قسلكاغي دن وحا كولا قيبسنايا قفكا اد كفكريست يعني هدا ما لو ولبا دهد قفكان سان مخو سميه قفكان سان مخو ييله انو نولش وحا واي اد او قرح بدنتا وينا معان بدنتا فوشو انا ادين شيغا نولش وح كمعان مالهان een waana saad ka dhigato noloshaada hadda subax soo kacay dad oo faraxsan oo dhool cadeena oo qoslaay oo ku dhool cadeena hadda midal waxa ka soo qada subax marka soo kacay aad cadeysanaysid wajigaaga haduu horor u egihay muraayada maxaa ku tusinay wajigaaga leh ku tusinay hadda kor waxa la nin ba aad buu fool xumaa yaa leh markaas maalin intuu muraayada tagu isla yaabaa la kan kasoo dhaaf bismillaah fool xumiya nin guriga la deganaa wuxuu dhahaa leh adigu sanadka hal mar aad muraayad isku fuurisaa waan is aragtaa inaa fool xun tahay qofka maalin kasta kaasoo horbaxaa ka waran oo hortaada taagan oo maxalli jira subax walba markuu indhaha soo kala qaado ku arkaayso kama dhibadna ma fahantay soo marka insha allah wajigaaga waxaa waaye mar walba sheega ugu qurxoon ugu horeeya ee farxad ka muuqato inaad ahaato waa loo baahan yahay hooyo haddaad tahayna waxaad ku fikirtaa meesha ma taalo because hooyaa tahay caruuraa haysataa sawid ku jecelaa haysataa guri aad ku faraxsantaha haysataa noloshaa lagu sheegaa ina ma dhammo
ya noloshan ugu sheegayana ma dhammo xaqiiqatan hadii runta loo hadlo wixiisan u dhameynan ku sheegaa laga yaabaa inuu muusigaaga shaqo fiican haysanin ama maxaa dhihi jiray xaajig uusan yacni shaqada ku wareersan yahay ama somehow dabeecadihiina aysan iskeenin somahan soo marka qofka la rabo inuu mar walba wax saxo oo wax isku dabaro waa adi ma ahan inaad ka dhigtid noloshaada wax adi riski kugu ah ma fahantay soo subax haddaad soo kacdid ilaahay subxaana watacaala aa baraysid ood aad dhahda alxamdulilah ilaah adaa nimcadan isiiye adaan kaaga mahdinayaa maxaawaaye maasha allah waxaad noqonaysaa qof mar walba iftiimaayo oo ilaahay subxaana watacaala gacmaha inuu taago yiri yaa rabbi caabi yacni adaa ah qofka keliya ee mar walba gacmaha loo taago oo la dhaho rabbi adaan ku tala saartay ogow wax walbo aa rabbigaaga u dhiibatidna sidii aa rabbigaaga ugu dhiibata uga helaysaa taasna waa maxaal dhihi jiray dardaarina iga tahay oo yacni fikirka iyo murugta haliska daayo gabeegi yarata qurux badan waayo waxaan yacni aan siinayo dhiirogelinta nolosha ma ahan wax lagu fikiro ee waa wax lagu raaxaysto waelefanteena umaleen asxaabteeda soo hadda waxaan u kurgalayaa muhiimada aa meesha usoo fariistay muhiimada meesha aa usoo fariistay waxay tahay inaa idinka dabageeyo habeenkii wax aan wajigiiga marsado habeenkii wajiga waxaa marsadaa fitaminkan laba fitamiin aan isticmaalaa midna waa kana oo fitaminka caadiga ah oo dukaan kasta aad ka heli kartid waaye midna waa kan kan hadda kahor inaa hore ugu aragteen umaleyna videoyaasheeda inaa hore ugu aragteen umaleyna kan waxaa iska leh ku kimid xabsa waxaawaaye safa herbalaa ladhahaa gradientigiisa night glowing face oilaa ladhahaa haddaa u arkaysid habeenkiiaa loogu talagalay inaa wajiga marsatid laf waxaa ku jiro vitamin c oilaa ku jiro vitamin e oilaa ku jiro vitamin e aa ku jiro soo marka insha allah crabs oo haddana waxaa ku jiro oo c oil aha ku jiro orange aa ku jiro marka saliido badana laga sameeyey meeshaas qoraal ku qoran oo dhan aa arkaysiin saliidaa ku qoran soo marka waxaa loogu talagalay habeenkii inaa marsatid laba dhibaca wajiga inta marsatid dhac wajigaaga waxoogaa oo yacni qabooban oo aada soo dhaqday aa marsatid insha allah kana sidoo kaleeta waaye kan laakiin wuxuu uga bedelan yahay asi wax kastaa ku darsan kartaa laakiin kan waxaawaaye wejiga loogu talagalay haddaa aratid gacmaha markaa wejiga aa wax marsatid kadib waa marsan kartaa laakiin waxaa loogu talagalay laakiin waxaa loogu talagalay kan wax kastaa ku darsan kartaa wuxuu diidaan ma lahan meesha sirta ha ka goyneysaa furkaas yarkaa uu qabaa ka goyneysaa dhac wejigaad ku shubaneysaa soo marka wejigaaga subax markaa soo kacdid shaambadaada shaambooyin vitamiin lahaa jiro oo wejiga lagu dhaqdo sembrin waa idinkaga digahay wejigiina ha ku dhaqina waxyaalaha kimikalka leh ama maxaa dhihi jiray saabuunaha jibta leh ha ku dhaqina wejigiina kimikal waxaan ka wadaa shaambooyinka ama shaambay aan dhihina saabuunta wejiga aa ku dhaqanaysid waxay leedahay xasaasiyadee kugu kicin kartaa because jigaa laga sameeyaa saabuunada qabeyska soomaalidana zaa-id ay u jecelyihiin maaqaa waxay ku jecelyihiin saabuun qabees wejigaaga ha ku dhaqin please and please hadda kaala dardaarmaa wejigaaga ha ku dhaqin mar walbana waxaa isku daydaa inaad maxaa dhihi jiray wejigaaga markaa wax ku dhaqaysid aa ku dhaqatid scrub ama maxaa dhihi jiray fitaminaada jiro xataa gabadhaan abaayo xafso waxyaa jiro waxay leedahay shaambo oo wejiga lagu dhaqdo fitamiin ah soo shaambada sidaa ubaahan tahay ayda xataa waa soo gadan kartaa 1500 in la gadaan jeclahay waqtigii iigu dambeysay inaysas iyada umaleynaa waxay ku taala alxaq blas ee ku taala alxaq blas nairobi isliya ku taala muqdishona city mall inay ku taala waxaa umaleynaa muqdisho moolaa ladhahaa city moolkii mombasa soo xasuustay muqdisho moole ku taala xamar haddaa ubaahan tahay meelaha kaletana ma ogi abaaya ayadaa soo weydiin kartiin maxaa dhihi jiray youtubekeeda ama snapchatkeeda si snapchatkeeda u badantahay snapchatkeeda mar walba nambarada lagala soo xariiro dukaanka ay soo gelisaa soo marka insha allah ayadaa weydii kartiin haddii aada u baahan tihiin shaambo oo waxay qabtaa fitamiin ah oo maasha allah caag weyna ku jirtaa zaa-id ee qurux u tahay ee nadiif wajiga kaaga dhigaysaa soo kaasaa marsan kartiin haddii aada u baahan tihiin haddii aadan u baahneyne oo aad kuwo kale ah haysatiinne kaba sii fiican laakiin muhiimadeeda ujeedkeega wuxuu yahay ha ku dhaqin wejigaaga wejigaaga ha ku dhaqin saabuun oo jig laga hagaajiyo please wejigaaga sensitive waaye makuu fiicno mar walba waxaa isku daydaa inaad sameysatid shaambo soo gado shaambo soo gado ama saabuun oo waxaa jira saabuun wejiga loogu talagalay oo lagu dhaqdo soo marka bahashaan waxaa marsanaysaa habeenkiiyaa loogu talagalay waxaawaaye habeenkiiyaa loogu talagalay waa arkaysiin inta qoraalka idin tuso hadday macquul tahay
قفك قف دافع آخرين كرو أوجي دينا ملينا زائد بحي أطها يعني ملا أركا إفتينك قحب بذن صومرك أصحابتي ذو حنجعلها إن شاء الله إن وحول بو أجعشيهن إن عينك قفا إبي سيبك بيجير يركا يقروح ذو بذن إيه قريها جيفو أو صبحي محاليه جري لحسا عطد وصع سوكعا وحاس انت إسكدا إفتين سوكعا قريهينا وليهينا قبصدا عرورتين وحو قبصدا هديها هويتاي دانا بو سوكعا سوماهن لكن هدادن هوي إهين وحق سوق عضو ماشي ما بيالان لكني وحق قرح بان صبح إنا سوق عدي تدارب تتساحو أفر ساعة شان ساعة وحقدن بيه أما الظهر كبس كنجيفو لكن صبح سلاة دمركاتو كتين تدارب تد إنا نولش هذا قرح بانات وجيقا قرح بانات فرحات آهيشين حقو الله بان نهر دادا مرو البنواني قلت تريا حقو الله بان نهر دادا صبحين كسوق عا إن شاء الله ورجينا إنا نولش إذين قرح إذين قرح بانات وانتا لكن مركا لحسع سوق عيد محادرين ما متقنا لحسع مركا سوق عيد أذي قلن عاجسا نقنا فوشو أنا بان إذين مشي قاي إن وحق هذا زايد هبدل وجع القفل بان اسكم إن واهن إن وحنجع على هاي إن سوق عشان ساعة لحسع ملاه سوق صبح وسوق ع قراعة ذي بحي ذا قرسنا وقراعنا أذي بيهرس عب وسحنا سلاد مكاتو تكذب وشق ذي ذا قرسنا فهمتين هذه ستي سو أها وأقلي يستو حدها ما يسان حلق من قنيسو because قبري رأي جوكتي إن دليل المركات هواس كجع شاي هردة إن هردة أنا أجع شاي إن وحاس رأس عليه وصبح قراعة على ذكر ستة حاجة جا شقدو كو آذي وقراعة دي ساسي ستة وحول بواس كمال أسك كلا سمي ساي عنك تي ذايدو هردة سعانا هسي بس حتى سو عنك هلا صني حوجا جرو عانو حو ترى ملا ما هنا سو عنك تي وإلى قبستة وحاس مينة وحاس وكع أيضاً ستي وحركة لحسا تتوسع على سوق عيسو وافكر وحاس درس حلق من قنسة صبحي هرتدها كلامني صبحي لو يتبان كيا سوق عيسو لا دي إذا كنا وحيرة إسكا إسكا جيجيفا وحاوا قصرت إذا إسكو قم إنا قبوبة إلى إسكا جيجرا ما هنو سوق كدي أدي باي هل صعب وسوق عيسو قراءة دي وحيدة رعسي سنة قبل إذا قراءة دي رعسي سنة أدي وقت كان هذا فيديو قص تو باي هذا وسوسي حبي جيفتا باي أفر صعب براي إيتهاني هذا أدي شنتي صعب مكمل لمن أبو إيتها واسو جيفي وجيفتا سو مركا هدي آد هوي تهي إن نولشاد وحاواي ومارين كرتا سيفوضو داولي ومارين كرتا هدي غونا وحبا عليس آنن داريمين سو مركا صبحي هبين كاقي وقت هورا سيحاني مالين تصبح مركا وقت هورا سوك عيد هبين وقت هورا سيحاني بيكوز قبقا قرقا جوغا لغو دايانا مالي والبال ربينو محاليه جري إن أو habeen qorto horse xidha subaxin oo waqti hore soo kacoodanihiisa qabsada adi waay because ninka go baxaya shaqo aadaya asoo daalan oo imaana bay 4 saac ama 3 saac bar habeenki oo iska dhacaamo laakin adigi leeyta soo kacday goormay saaxna gudda dhana ba ka tagta ma hano gudda de ka tagtay maxaa sameeyna waxa sameeyneysid malahan soo marka insha Allah gabdhiga quruxda badan ee inta ku jira ee ma family hadata ay hadad gabar yar tahabo subaxii ka kacdanahaada qabso waxa sameeyso dhuhurki hordada asa kasoo kaceysid iska dhaaf wallahi for sure hadii loo hadlo iska dhaaf caafimaad ma ahan hadaarabta dhuhurki markaa qadaysid hordadaada ku laabo hadaan waxba dan qabaneynin laakiin hadaad dan qabsanaysid ama aad dan qabaneynin xataa still laba jooro subaxii morning kaca nimiga calaa salaad salaam buu u duceeyay qofka markuu subaxii inta ka kaco saaqad uu raasado xataa nimankeena waxaa la hadiisan waxba shaqo haysanin waa inay baxaan ee suuqa aadaan si ilaahay irsaaqadooda yacni oo ula kulmiyo ma fahanteen soo markii insha Allah halaasna nazar taarna iga tahay ee fitaminadki aad iga baahdaneen oo habeenkii aan marsado oo maxalliy jir routine-ka ii ahna waa qwana labadana marsada hadii aad ka hesho insha Allah screenshot ka qaado kan ee dukaanka keleysa kan laakiin waxa keleysa kuukii mid Hafsa oo wuxuu ku yaala Nairobi hadaan Nairobi joogtid hadii aadan joogina waxa waa meel kasto aad joogtid ee dukaanka kuleedaha insha Allah ina la xariiro doontida rajeena insha Allah maalinta idin wacnaato assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh